مقالة مقدشين أبناء بحر لغو تاغير يقولان كفر مي مقالة لندن اللو قهد اللي عرمها الصوماليا ايا الكاس لغو قبطي فاينتا واركاني مقالة مقدشين نوغسو ديرتي وريها الكاين نوغسو ورانتا نمعا محمد بشير dibad baxno ha mid balaaran isla markaasina lagu taageeray shirweynaha looga hadlay ayaha Soomaaliya ee ka furmay magaalada London ayaa waxa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid xubna ka tirsan golihiisa wasiirada ku simaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha xigeenka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed madax dhaqameed iyo kumanaan isugu jiray haween iyo dhalinyaro ka kala yimid 17 degmo ee gobolka Banaadir kuwaas oo qaarkood ay ku labisnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka iyo calanka Soomaaliya madasha uu dibadbuxu ka dhacay oo lagu magacaabo beerta nabadda ayaa lagu xardhay sawirada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya iyo Britain iyadoo sidoo kalena dadka dibadbaxa ka qayb galayay lulayeen calamada Soomaaliya iyo Britain oo iyagu hormuud u ah shirka London oo ay ka qayb galayaan in ka badan 100 dowladood oo ka socda wadamada caalamka gaar ahaan kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya isu soo baxan loogu magacdaray taageerida shirka London oo suugaan ka turjumaysa qiimaha nabadda iyo midnimadu ay u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen kooxaha hoblada waabar iyo barbaarta gaashaaman ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Cali Axmed Guure oo sheegay in hadafka dibadbuxu uu yahay taageerida iyo garab istaagidda hadafka madaxda dowladda federaalka ah ayagoo taageeraya shirka ka socda maantay ay tahay 7 bisha May 2013 ay isugu soo baxeen inay taageeraan way kaga mahadcelinayaan waana ku faraxsan yihiin mudan ra'iisul wasaare shacabka degan magaalada Muqdisho horey ayay u taageeray dawladda federaalka ah oo madaxweynaha ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud aduguna ka taageeray wasaaraha maantana waxay u taagan yihiin inay taageeraan go'aan kasta ee dowladooda iyo madaxdoodu ay gaaraan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhankiisa la hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay ku rajaweyn yihiin in qodobada ka soo baxa shirkaasi ay noqdaan kuwa soo celiya rajada ummadda Soomaaliyeed soo baxaan isugu soo baxay waxay tahay inaan ku taageerno dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa inay taageero buuxda ku siiyaan shirka maanta ka furmay magaalada London shirkaas oo ujeedada iyo hadafka loo sameeyay ama loo sameynayo ay tahay in lagu iclaamiyo Soomaaliya inay ku soo laabatay beesha caalamka iyo dib ugu soo laabatay Soomaaliya inay tahay waddan muhiim ah oo firfircoon oo ka tirsan wadamada kale ee dunida Soomaaliya nabadeeda inay ku xiran tahay nabadda caalamka garwaaqsi caalamka oo idil ay garwaaqsadeen arrintaa iyada ayaa shirkaas loo qabtay Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ugu dambeyntii khudbad dheer u jeediyay dadkii isugu soo baxay fagaaraha beerta nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in dibadbuxu uu calaamad u yahay fikirka shacabka Soomaaliyeed ee ka qabaan shirka London waxaana ra'iisul wasaaruhu uu xusay in shirka ay dowladda federaalka ay ku gudbin doonto qorshayaal cadcad oo ku saabsan go'aannada dowladda ee xalinta mushkiladaha ka jira Soomaaliya iyo sidii beesha caalamku ay uga gacan siin lahayd dhinacyada ammaanka, cadaaladda iyo dib u dhiska hay'adaha dhaqaalaha. Munaasabadan maanta waxay calaamad u tahay shacabiga Soomaaliyeed fikirka uu ka qabo shirweynaha maanta ka furmay London ee Soomaaliya ay iyadu ka tahay cidda la dhageysanahayo cidda loo qabtay hawsha loo fududeeyey si ay waxa ay qabto iyo baahideeda ay caalamka ula xiriirto runtii shirkan qabashadiisu waa fursad caalami ah ee maanta Soomaaliya dagaal kadib u qabsoomay uu ka duwan yahay shirkani shirkii ka horreeyey ee London ka dhacay kii hore waa shir Soomaaliya loo qabtay maahe shirkani waa shir Soomaaliya lagu dhageysanahayo caalamku isugu yimid baahida Soomaaliya iyo fikirka Soomaaliya qabto intay ogaato wixii kala gudboon inay ku dhaqaaqdo
رئيس الوزراء ساعد أردن ككل سوا هذا القاضي حالة أمنية يدل كصومالي يهدف كحكومة دا أي أقو باقي قيبها كل دوان يبلشد الصومالي دين الدولة دا قرب كسيان قرشيان وشاقة إن كل دا قالم يدونان وحلوغو يارو أرقق حساد عالمي جا. نوعا نبقلية دا الصومالي دا أصب أينون أو أرقنا لكن وحان شعلهاي داد كيياغا إنا خصوصيو لدغالن كأرقق حسادة و أنغا كليا ماانتاي تنغو أهين غار عالم كقيبات بغن أو كترسن كترت لدغالن كاس إنا نقعمها إسكو قفصنو إنا نصف كوضن نقونو أنغو إسكو كالسون محايا لي داد كاقوستي نبادة إيو نوشة داد نفتوضو أيسن وحبا أهين أو الدول هي آخر ومننا رئيسا وحلولين ونرشا كتشعل إلى الشلق وحوي أو أن أتاق عدكو قادين توغو إيو قرحس كلية أتاقن وحلو باهن يهي دادك نور داني إنا النقضان وذا بولس إن لم نقضه shirweynaha caalamiga ah ee ka socda magaalada London oo ay ka qayb galayaan ku dhawaad 100 dowladood oo ay hormuud u yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Britain ayaa loogay natiijada ka soo baxday qaabka ugu qanci doonaan maamulada Soomaaliland iyo Puntland oo iyagu diiday ka qaybgalka shirkaasi lama ogaa natiijada shirkaasi ka soo baxda waxay kaga duwanaan doonta natiijooyinkii hore ugu soo bixi jiray shirarkii loo qaban jiray dhinacyada Soomaalida nimaa maxamed bashir somali journal muqdisho